waxa uuna sheegay in marka uu geeriyooday genaraal dolaal oo xabadu ay gaartay ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidamadii kale si toos ah loo burbursaday islamarkaana wax uu ugu yeeray cibaado lagu sameeyey wiilka dhallinyarada ah waxa uu sheegay in ciidamadii adeerkiis uu hogaaminayay gebi ahaanba lagu cibaadaystay oo meesha laga saaray jiritaankooda iyo sidoo kale ka mid ahaan shiyahooda ciidamada nidaamka snam daa ayuu sheegay inuu ahaa sargaal si weyn looga baqo oo muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s n m uu aaminsan yahay una diray dhankaas iyo deegaanada s c si uu u dagaalamo islamarkaana uga hortago ciidamada xaqu dirirka ah ee s c balse wax walba oo qorsho ahaa oo ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi uu geystay waa ay socon waayeen weyne fashilmeyn taas oo muujinaysa in ninkan sargaalka ah uu si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladda iyo sidoo kale wax kaqabashada culaysyada kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanada s c deegaanada s c ayaa waxaa dadkeedu ay hadda ku ciidayaan farxad iyo damaashaad gooja caddee aaggiisa madaafiic ayay aroornimadii hore ee saaka ciidamada xaqudirirka ah ku garaaceen waxayna ku sheegeen inay tahay madaafiic dabaaldega iidda arafo loogu dabaaldegayo isla markaana waxay si toosa u heleen wax walba oo ahaa garabistaag geel ayaa loo qalayaa ali ayaa u qalan waxay helayaan hilib waxayna ugu noolaanayaan sida boqorada oo kale halka ciidamada dhaflacaariga heesanam iyagu ay baabasan yihiin ay burbursan yihiin islamarkaana beentii loo sheegay ay waxba ka soxon waayeen gudaha laasxaanood garaadadii iyo dhaqankiiba si toosa ayay uiidayaan waxaana ciidamadu ay u muuqdaan in ay qaadanayaan waqti aada u qurux badan ciidamada s nm waxa ay ku jabeen guud ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya aagga saldhiga goojcade waxaa sida dhallinyaradii beesha isaaqba ay ku ooyeyso la beegsaday oo si toos a loo dilay sargaalka lagu magacaabo genaraal dolaal iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba difaacyadii ciidamada s n m la burburiyey isla markaana si toosa loo dhex jeexay safafkooda loona tegay halka ay ku sugnaayeen saraakiisha sarsare arrintan muuse biix cabdi waxay u diraysaa isla markaana hordhigaysaa su-aalo ad adag oo kajawaabideeda looga baahan yahay nuux taani ninka lagu magacaabo isagu si weyn ayuuba hadda u niyad jabsan yahay oo jabka ciidan ahaan soo gaaray waxa uga sii daran in xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka s n m ayba ku baadigoobayaan oo ay doonayaan in ay maxkamad saaraan islamarkaana maxkamadaasi ay noqoto mid si toos ah loogu soo oogo ninkan lagu magacaabo nuuxtaani weliba waxayba ku antacoonayaan in xabsiga loo taxaabo inta maxkamadeyntu ay ku socoto waxay sheegeen inay uhaystaan wax ay ugu yeerean qiyaano qaran taas oo ka timid kadib dagaalada ka dhacaya deegaanada s s c xubnaha isaaq marka ay ku fashilmeen iskudayadooda kala duwan ee ay ku doondoonayaan in a iyagu sida ay rabaan wax ku socodsiiyaan ayaa hadda waxa ay u leexdeen iyaga gudahooda waxayna doonayaan in ay nuux taani maxkamad saaraan waaase jira warar kale oo kasoo baxaya maxkamadeynta nuux taani iyo sidoo kale waxa rasmiga ah ee ay ka doondoonayaan dhinacyada maxkamadeyntan waxaa lagu sheegay sababta rasmiga ah ee nuuctaani loo maxkamadeynaya inay tahay in lagu banaysanayo in maxkamad lasoo taago saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga maamulka snam xubnahan maxkamada la saaraya waxaa ugu horeeya oo kamid ah ninka lagu magacaabo ina cambaashe oo ah sargaal ay si weyn u doondoonayaan ciidamada dhaflacaariga ah ee nam ayaa waxauu wajahayaa eeda kala duwan waxaana lagu eedeeyey inuusan daacad ka ahayn dagaalka ka socda deegaanada ss waxay u arkaan in jifadiisa ama beeshiisa dhulbahantaba uu garab istaag dhinacyo kala duwana u sameynaya mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada maamulka snm ee dacwadan gadaalka riixaya ayaa waxauu sheegay in nuuxtaani oo keliya aysan saamayn doonin balse saraakiil badan ay saamayn doonto ninkan dhinaca baashe lagu magacaabo isaga waxay sheegeen haddii jifadiisa jaamac siyaad ay dagaalka aysan qayb ka ahaan lahayn inuu si fiican u dagaalami lahaa waxayse sheegeen hadda xubnihii ugu muhiimsanaa jaamac siyaad inay kasoo horjeedaan nidaamka snam islamarkaana isna uusan diyaar u ahayn in uu u dagaalamo ama dadkiisa uu laayo taasoo ay sheegeen inay tahay qiyaano qaran oo la mida midda nuuxtaani uu sameeyey muhiimin ay tahay in maxkamad lasoo taago nikan waxaysidoo kaleueedee in hubkii ugu badnaa ee nidaamka asanam uu u gacangeliyey beesha dhulbahante isla markaana uu iska dhigay inuu diyaaru yahay inuu dagaalamo markii dambese hubkii uu uga cararay taas oo sababtay in mar shaqo joojin toosa lagu sameeyo haddana markii uu ka maarmi waayey ayuu muuse biixi mar kale ka dalbaday inuu dagaalamo oo magaaladiisa uu duqeeyo taasoo in cabaashe uu lacaga kooban oo aan maalalahay ku qaadanayo wiil yar o dhalay muusebiixi oo loo diiday inuu tago gooja cadde ayaa looga garbaduubay gudaha gooja cadde waxaana loogu geeyey magaalada burco maalmo uu ku haystay burco waxauu geeya hargeysa markii dambena gebilay walow markii dambe la iska soo sii daayay markaase waa ay ka niyajabeen inay deegaanadaas saameyn kusii yeeshaan waxayna u muuqataa xaaladu in ay faraha kasii baxayso oo markan wax dambe oo ay xeerinayaan aysan jirin nafalcaariganam xaaladdu waxay ka maraysaa sidee uga baxaa gudaha saldhiga gooj cadde qaabkee uga badbaadaa mugdiga aan ku jiro sidee ayay godadka uga baxaan ayay xaalada ugu badan hadda saameynaysaa waxayna ka dhigan tahay in ay yihiin naflacaari garanla naftoodaba sidii ay u badbaadin lahaayeen go-doonka tooska ah yae la geliyey ayaana ah mid aan loo helayn jawaab rasmi ah iyo sidoo kale waxa loo yaqaano inay helaan gooni usutaag toosa ciidamada naflacaariga ah ee s arm ayaana waxay ku jiraan xilligoodii ugu xumaa go-doon ayay ku jiraan godad ayay ku dhuumanayaan si toos ah ayaa maalinba sargaal looga gowracayaa xaaladduna waxa ay maraysaa halkii ugu liidatay muuse biixi xitaa waxa uu u awoodi waayay inuu garabistaag dhanka hubka ah u sameeyo amaba in gurmad uu u geeyo iyadoo maanta ciidamada xaqudirarka ah ee sc ay si toos ah u gudanayaan markala fiiriyo ee waajibaadkooda iidayaan hilibkoodii ag yaallo geel iyo ariba u qalan yahay ciidamada sram iyagu intaas midna ma haystaan meel ay ku tukadaan ma haystaan meel ay ku sujuudaan ma haystaan hilib ay cunaan ma haystaan geel uma qalna ari uma qalna intaba ma haystaan waa iska naflacaari xaaladdu ay ku adag tahay islamarkaana si weyn ugu fashilmay guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee u wajahayo taasoo muujinaysa in nafla caariga s n m waqhtigoodii uu soo dhamaaday waayahoodiina ay gebi ahaanba soo illaadeen warqabad t v ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordraya sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan maantoo iida